mudan ayaal iyo mar weyn martida sharafta leh waxay ii tahay sharaf weyn inaan halkan hadal ka jeediyo markii ugu horreysay shir madaxweynaha muhiimka ah. Runtii midowga Afrika waa hoygo lagu xaliyo dhammaan dhibaatooyinka Afrika. Soomaaliya oo ku faanaysan ka mid tahay xubnihii aasaasay midowga Afrika, waxaan ballan qaadaynaa inaan ka shaqayn doono ujeedooyinka iyo yoolka midowga Afrika. Waxaan la shaqayn doonaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah midowga Afrika iyo guud hoosaadyada si aan u xaqiijino higsiga 2063 kaas oo isku xiraya welina xoojinaya dadka qaaradda Afrika si u noqdaan dad wax qabsada. Midowga Afrika sanadka 2018 wuxuu aastay inay noqoto sanadka ay Afrika la dagaalami lahayd musuqmaasuqa, iyagoo halku dhig uga dhigay aan ka guuleysano dagaalka aan ku wadno musuqmaasuqa. Soomaaliya waa idinku waafaqsan tahay arrintaas. Jidka Afrika bedeli kara ee ka dhigi kara meel xasiloon waa iyadoo aan ka guuleysano dagaalka aan kula jirno musuqmaasuqa baahsan iyo cidda samaysa falkaas burburinaya qaaradda. Qaaradda Afrika waa mid hodan ah, bisana dadkeennu weli waa sabab. Sidoo kale badi wadamadeenna iyo muwaadiniinteennuba waxay weli ku tirsan yahay gargaar. Taasina waa mid aan la dabooli karin oo aan cadaalad ahayn. Mid ka mid a furaha caqabadaha iyo fursadaha aan uga gudbi karno arrintaas waa innaga oo ka hortagna la dagaalanka musuqmaasuqa si toos ah iyo si ujeedaysanba, si aan isaga kaashanno si cilmiyaysan sidii aan u dhisi lahayn Afrikada aan doonayno, una baahannahay inaan horumarkeeda iyo barwaaqadeeda ka shaqayno. Soomaaliya waxay ka warqabtaa natiijada ka dhalatay burburkii ku dhacay iyo musuqmaasuqa. Xukuumaddani waxay xoojinaysaa inay ka dhigato muhiimadda koowaad ammaanka, horumarka dhaqaalaha, adeegga bulshada iyo dowlad wanaagga, taasoo ah tiirarka horumarka. Caymiska ugu weyn aan haysano inaan uga hortagno horumar la'aanta ayaa lagu maalgelin karaa haddii musuqmaasuqa aan si saxa ugala dagaalanno guud ahaan qaaradda Afrika. Xukuumaddeedu waxay haddaba bilowday dagaalkaas lagu dabargooniyo musuqmaasuqa, waxaana rajo weyn ka qabaa inaan ku guuleysan doono insha Allah si aan waxyaabaha aan aaminsanahay ay ugu noqdaan kuwa na gaarsiiya higsiga Afrikada midoobay 2063. Waan idiin mahadcelinayaa.